gudoomiyaha banka agaasimaha guud korjoogayaasha bariga ee galbeedka maamulayaasha laamaha bariga galbeed iyo shaqaalooyinaha kale goobta jooga waxaan idinku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulli anaa hadhay looma hadle maxaa hadhay un baynu ka hadli laba qodobna waxaan rabaa inaan isdul taago hadalkana aanan dheeran haddii laha yidhaah kulley banka dhexe waa institutionkaa taagan min maalintaynu xoriyadda lasoo noqonay ilaa maanta isnaa taariikhda leh dhaqanka leh marka waan ku bogaadinayaa maanta inaynu halkan isugu nimi si maamulayaasha iyo karjoogaha bariga iyo agaasimaha guud ee cusub ay isuna bartaan una soo dhaweeyaan kulley shaqada operationka ee uu mas-uulka ka yahay agaasimaha guud idinka haya marka idinku inaad soo dhaweysaan oo la sheekaysataan oo dhammaanteen oo waqti la qaadataan waa arrin aada iyo aada muhiim u ah waa run oo khatri marka wixii kaloo dhan soo qiimeysa ayaa qiimeynaya su-aasha jawaabteedana waxa weya waa agaasimaha guud markasta la shaqaynta koowaad ay ka dhaxayso ee in fact anu aan ku faraxsanahay inuu durba qiray shaqada khatra waa agaasimaha guud marka maanta haddaan loogu talagelin kulle waxay noqonaysaa khatra inaynu maalin gaara aynu u qabano abaalmarinteedana aynu siino in fact howl weyn oo culus lixdanka qof ay sheegaysay dalacsiinteeda matalan waaxdeedu ay haysay iyadii waaxdeeduba shaqo wanaagsan ay ka qabteen culaysu in fact badanna uu ku dhacay marka insha allahu waynu filaynaa in iyana aynu u qabano khatra kulan gaara oo iyadiiyo waaxdeedaba aynu si gaara u maamuusno waayo qiimeynta shaqaaluhu waa wax aada u culus in formkii la diro lasoo buuxiyo qofkii la qiimeynayay iyo qofkii immediate supervisorkiis ahaa ay isla waafaqaan qiimentaasi inay qiimaan cadaalada ay tahay deetana lasoo gudbiyo marka lasoo gudbiyo iguna ay dib u eegaan deetana markaa intii mutaysata la yidhaaho ha dallacaan in fact doorkii dhaweyd aad baynu uga taxadirnay